runtii waxaa u malaysaa kiiskan inuu ahaa kiis aad iyo aad maxaa la dhahaa sensitive u ah oo dhammaan dareenka bulshada kiciyey. Wuxuu ahaa kiis xamaasadaysan maxaa la dhahaa dhammaan dadkana ay dhegta uwada taagayaan. Waxa keenayna wuxuu ahaa marka hore kiiska waa kiis ugub ah oo soomaalida marka la fiiriyo maxaa la dhahaa dhexdooda ku cusub. Awal dil hore wuu dhici jiray, laakiin waxaa ka bedelnaa in laba qof oo wada nool qof kamida lagu eedeeyo qofkii uu la noolaa inuu gubay, gebi ahaanba uu gubay. Marka kiiska aadu maxaa la dhahaa ay saameyntiisu ay u badneed baraha bulshada looga hadalhayay. Horta kiiska kiis noocaas uu ahaa. Garmaqalladoo kale marka la fiiriyo waxaa la galay laba maxaa la dhahaa garmaqal oo maxkamadda gobolka Banaadir ay u fariistatay. Marka hore maxkamadda oo ku mahadsan tahay kiiska waxaa waaye sida hufan ay u dhexdhexaadiyeen, laakiin waxaa ka muuqda maxkamadda maxaa la dhahaa degdeg maxaa la aad u fara badan, taasoo maxaa la keeni karta in cadaaladda laga rabo in gunaanadka laga gaaro kiiskan ay saameyn ku yeelato. Bareeshara badan ama culeysyo badan haysto waa dareemi karnaa bulsho ahaan, oo familka gabadha oo kale ay kow ka tahay in gabadhii aan weli la aasin, in kiiska ay bareeshar garaynayaan in maxaa la dhahaa si dhaqso ah loo galo. Wax walba oo dhaqso loo galana waxay sababi karaan in maxaa la dhahaa la marin habaabiyo ama ay dhumaanba cadaalad la gaari lahaa. Tusaale ahaan, maxkamadda markii laga hadlayo waxay go-aan ku gaartaa labada dhinac waxyaabaha ay maxaa la dhahaa maxkamadda kusoo horbandhigeen. Mararka qaar maxkamadda marka waxaa laga rabaa haddii ay ku qanci weyso inay dalban karto maxaa la dhahaa baaritaano dheeraada inta fadhiyada maxkamadda ay socdaan. Marka taasoo keeni karta inay dad kale ay dalbato kiiska. Waxaan isdhihi lahaa haddii waqti kale loo helo waxaa maxaa la dhahaa oo aan la dedejin lahayn waxaa la raadin lahaa dadkii bajaajka ku qaaday gabadhan, waxaa la raadin lahaa maxaa la dhahaa qofkii koowaad u yimid oo dadka qaar la tilmaamayay in maxaa la xijaab la huuye oo kale. Dadkaas hadda markhaatiyaashii bannaanka ka yimid oo maxaa la dhahaa ama la keenay aan aragna kuma aysan jirin. Maxkamadda si xaqiiqay u gaarto waxay dalban kartay dadkaas in maxaa la dhahaa loo keeno oo ay dhegaysato. Marka kiis degdeg badanaa ku jira kiiska. Dhinaca kale markaa ka fiirino xafiiska xeer ilaalinta habacsanaan ballaarana ka muuqatay. Qareenada waxaan u maleysay in maxaa ladhahaa ay aada isku soo diyaariyeen dhinacooda. Eedeysanaha oo kale markaa fiiriso habjawaabistiisa iyo kiiska garmaqalka lagu wareystay qodobka 16-aad ee xeerka habka ciqaabta lagu wareystay oo maanta la dhegeystay, waxaa u maleysaa habka uu jawaabayay inuu ahaa nin maxaa ladhahaa fahan dheeraad ah laga soo siiyey habka maxkamadaha iyo su-aalaha sida la isku weydiiyey oo waqti dheer ay isku heleen maxaa la dhahaa qareenadiisa. Marka kiis oo wuxuu ahaa maxaa la dhahaa dhinacyo badan leh, laakiin aan dhihi karo aada loo dedejiyey. Marka aynu fiirino sharci ahaan si qofka loogu xukumo fal dembi ah sida dilkan oo kale, maxaa loo baahan yahay in la cadeeyo? Marka aad fiirisid maxaa la dhahaa waxyaabaha ama siyaabaha dembi oo kale marka la rabo dembi dil ah weliba qofka inuu lagu eedeeyo, waxaa laga fiiriyaa afar tiir in laga helo. Tiirka koowaad waxaa waaye inuu fal dhacay in la helo. Tiirka labaad waxaa waa eedeysanaha lahaay inuu falka geystay. Tiirka saddexaad waxaa waaye maxaa la dhahaa qasidka oo eedeysanahan ama ujeedka uu lahaa markuu falkan sameynayay, ujeedada uu ka lahaa in la ogaado oo baaris lagu soo saaro maxaa la dhahaa ama wareysyada la wareysanaya ay kasoo baxaan ujeedadii uu ka lahaa falkan markii uu sameynayay. Midda afaraadna waxaa waa natiijada soo baxday iyo falkii uu sameeyey xiriir inay ka dhexeeyaan oo sabab ay jirto, sababta ficilka uu sameeyey inuu sababay maxaa la dhahaa inay dhibaatadaas ama natiijadaas soo baxday ay sababtay. Marka afartaas tiira muhiime marka laga helay kadiba waxaa la dhihi karaa qofkan maxaa la dhahaa isaga eedan lagu soo eedeeyey maxaa la dhahaa galay, oo maxkamaduna ay maxaa la dhahaa ay u cuskan kartaa iyadoo fiirinayso cadeymihii la horkeenay iyo markhaatiyadii iyo maxaa la dhahaa dadkii ay maxkamaddu wareysatay. Waa yahay dooda iyo cadeymaha uu soo bandhigay xafiiska xirlaaliyaha iyo sida uu la xiriiray kiiskan, bal ka waran. Xaqiiqdii dhaliisha ugu weyn meesha ay saaran tahay waaye ani ahaanteyda ra'yigeyga, humaag ballaaran ayaana maxaa la dhahaa ay geliyeen xafiiska xeer ilaalinta mas-uuliyiintii ka socday kiiskan. Waxaana u sabab ahaa habacsanaan badan oo ka jirtay habdiyaarinta dacwadda.
markii lagu jiray qodobka 114aad oo ahayd soo jeedinta eeda iyo xaqiiqooyinka iyo sida loo bandhigayay maxaa ladhahaa xeerlaaliyaha aada umuusan faahfaahin sidii dhacdada ay u dhacday iyo maxaa la dhahaa iyo waxyaabihii ku saabsaneed. intaas waxaa ka darnaa isla 114 markii lagu jiray oo markhaatiyaasha ay soo bandhigayeen dhammaan markhaatiyaasha la hor keenay maxaa la dhahaa maxkamadda waxaa la rabay xafiiska xeerlaalinta inuu isaga soo hubiyo soo kontaroolo dad maxkamadda la horgeyn karo oo kiiskanna maraka furi kara inay yihiin oo isaga uu soo wareystay inuu meesha keeno aaday muhiim ay u ahayd. taasna waxaa ka dareemi kartaa maragtii la keenay dhammaantood waxay fursad u siisay qareennada inay duri karaan. marka maxaa la dhahaa laga fiiriyo su-aalihii la weydiiyey siday uga jawaabayeen dhacdada iyo maxaa la dhahaa saameynta maxaa la dhahaa ogaanshahooda iyo sida la iskugu xiri karay su-aal weynaa la geliyey taasoo kiiska maxaa la dhahaa mugdi ay gelisay dhinacii maxaa la dhahaa dadka inta badan ay saadaalinayaan ama ay u filayeen maxaa la dhahaa dadkan waxay ka markhaati kici doonaan. waxaa kaloo intaas dheer kiiska xeerlaalinta waxay ku wareysteen fadhigii koowaad ama ay hor keeneen maxkamadda baaraha. waxaa la yaab ahayd in dhacdadu ay dhacday 26-kii bisha baarahana uu sheegay 31-dii inuu tegay maxaa la dhahaa goobtii uu falka ka dhacay. waqtigii intaas la-eg waa shimbiri waxaa lagu baabi'in karaa cadeymo dembiye badan oo la galay iska daa hal dembi oo la galay. baaraha markii su-aalaha la weydiinayay habka baarista uu sameeyey dadka uu soo wareystay markhaatiyaasha qaar waxay dhahayeen waxaa lagu dhex wareystay garaash xitaa looma wadin maxaa la dhahaa oo lama geenin arrinta baarista dembiyada oo laguma soo wareysanin. marka habka baarista loo sameeyey naftirkeeda waxay kiiska gelisay maxaa la dhahaa mugdi ballaaran ay gelisay. ma aqaano in tayada maxaa la dhahaa agabka baarista aan haysano inuusan gaarsiisnayn, laakiin kiiskan waxay u baahneed markii dhacdada ee dhacday oo lagu soo wargeliyey maxaa la dhahaa taliska baarista dembiyada inay inta meesha la wareegaan isticmaalaan agabyo ka hortegi kara in farihii ama maxaa la raadadkii faldembiyeedkan aysan baabi'in. waxaa inta baarista oo la wareysanayay waxaa la yaab ahayd wax natiijo ah uu soo saaray ma aysan jirin, ma uusan soo bandhigin caagii shidaalka ahaa, waxaa la soo bandhigay jante oo jantihii xitaa lama sheegin in laga helay faraha eedeysana. keliya waxaa la yidhi jantahan waxaan ka soo qaadnay meeshii ay wax ka dhaceen, ma jantihiiya, maxaa lagu ogaanayaa in jantahan uu isaga shiday, maxaa lagu ogaanayaa hadduu inkiri lahaa. dabcan hadda isaaba taaganba dabka anaa shiday eedeysana, laakiin hadduu inkiri lahaa waxay ahaan lahayd maxaa la dhahaa point weyn oo culays ku keeno. marka kiiska baarista sida loo baaray, habka xeer ilaalinta markhaatiyaasha ay u keeneen markaa fiirisid, waxaan dhihi karaa doodeeda aaday u liidatay, aadeena maxaa la dhahaa aysan u diyaarsaneyn oo iskugu dhex yaacsaneed. taasaan marka waxaa la dhihi karaa kiiska weji kale u yeeshay oo aan ahayn wejigii marka hore uu ku socday. habdhaqanka eedeysanaha, isdifaacadiisa, iyo dooda uu maxkamadda ka jeediyey eedeysanaha maxay ka dhigan tahay? runtii waa mahadsan tahay. markii qodobka 116aad lagu jiray oo eedeysanaha maxkamaddu ay soo taajisay ay wareysanayeen maxaa la dhahaa ama su-aalaha tooska ah uu weydiinayay qareennadiisa, halka su-aalaha gudbanna ay weydiinayeen xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadduna ay u heshay jaanis inay su-aalo weydiiso, habjawaabistiisa waxay ahayd hab kalsooni ay ku dheehan tahay. waxaan isdhihi karaa waxaa maxaa la dhahaa qareennada aaday u shaqaysteen marka la fiiriyo sida xeer ilaalinta aysan markhaatiyadooda uga taxadirin, iyaga eedeysanahooda aaday uga taxadireen. waxaad u malaysaa faham fiican in laga soo siiyey habka jawaabista, sida loogu jawaabayo, inuusan qalqal gelaynin, in maxaa la dhahaa kalsooni badan ay ka muuqatay, xitaa ma laga dareemaynin maxaa la dhahaa qof maxaa la dhahaa lamaanihii la noolaa oo xaamilo uu ahayd ama uur u lahayd qofkii koowaad uu ahaa ka geeriyooday, ama isaga sida hadda maxaa la dhahaa lagu eedeenayo inuu gubay ha la dhaho, ama sida isaga isku difaacaya anay ma gubin ay dabay ku gubatay ha dhaho, qofkaasoo kale wuxuu dareemi lahaa qalqal, emotionkiisa waa isbedeli lahaa. laakiin habka kalsoonida ku dheehan tahay, sida uu u jawaabayo, qof wuxuu ila ekaa maxaa la dhahaa faham fiican laga soo siiyey maxkamadda horteeda marka la joogay iyo sida su-aalaha looga jawaabayo. waxaa soo jeedin lahaa kow, hadda waxaa horta sugnaa waxaa waaye kiiska go-aanka maxkamadda ay ka soo saarto, kaasaana maxaa la dhahaa asal noqonaya. haddii maxkamaddu ay maxaa la dhahaa sii furnaan lahayd,
waxay ahaan lahayd inaan dhaho bal baaris dheeraad oo maxkamadda ha sameyso, dad gooni dad kale ha u wacato oo kiiskan maxaa la dhahaa dhinac u ridi karto, maadaama kiisku uu yahay kiis aada u adag. Hadda maxkamaddu way xiran tahay, waxaan sugnaa waa go-aanka. Marka waxaan rajaynaynaa labada dhinacba maxaa la dhahaa go-aan cadaalad ah inuu usoo baxo oo qofkii maxaa la dhahaa dulman uu cadaalad helo. Saasaan rajaynayaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa dhibaatada ugu weyn waxay haysataa ama ka timaaneysaa nidaamka baarista dembiyada. Marka waxaan codsan lahaa ciidamada booliiska ha noqdaan, qarashaad badanaa lagu bixiyaa ciidamo lasoo tababaraya maalin walba. Marka waxaan dhihi lahaa bal dhinacan baarayaasha ha loo laabto, wacyigooda ha la xoojiyo, agabka baarista aan sameynayno maxaa la dhahaa ha la tayeeyo agabka baarista ay ku sameynayaan. Dowladdu ha ka shaqeyso dhinacaas oo cadaalad si loo helo baaraho wuxuu saldhig u yahay cadaalad in laga gaaro kiiska. Marka haddii tayada baarista ay liidato maxaa la dhahaa dadka baarista wacyigooda uu hooseeyo ama aqoontooda ay hooseyso, waxay keeni doontaa maxaa la dhahaa in kiiskaas uu si aan cadaalad ahayn uu ku dhammaado. Marka waxaan ku talin lahaa dowladdu inay xoogga saarto tababaridda, wacyigelinta iyo maxaa la dhahaa tayeynta qalabka baarista waa marka koowaad. Ardayda sharciga baratayna in looga faa'iidaysto oo baarayaal maxaa la dhahaa cusub loo qaato oo lagu xoojiyo dhinacaas, maadaama ay aada u fahamsan yihiin qaanuunkii iyo shuruucdii ay aada u fahamsan yihiin. Dadka hadda joogana la sii tayayo, aqoontooda la kordhiyo. Midda labaad, xafiiska naftirkiisa xeer ilaalinta wuxuu u baahan yahay tayeen iyo tababaro dheeraad ah, maxaa la dhahaa in shaqaalihiisa uu siiyo shaqaale aan maxaa la dhahaa xeer ilaaliyaal aan iska hubin karin markhaatiga ay horkeenayaan maxkamadda oo hadhowti kiiskooda liddi ku noqon karo. Ani ma dhihi kara hadda kasaa loo sameeyey, laakiin waxaan dhihi karaa markhaatiyaasha maanta la keenay waxay ahayd daliil weyn oo maxkamaddu ay mutaysteen, xafiiska xeer ilaalinta ay mutaysteen. Marka waxaan dhihi lahaa bal wacyiga iyo tayada iyo tababarada xeer ilaalintana ha la xoojiyo. Dowladdana waxaa waaye waxaan dhihi lahaa miisaaniyadda iyo cadaaladda wax badan ha ku bixiso inta ay ku bixiso laamaha kale ee dowladeed sida sharci dejinta iyo fulinta, bal cadaaladda iyadana maxaa la dhahaa ha la xoojiyo. Bulshadu meeshay ka hagaagto waa cadaaladda. Haddii cadaaladdu hagaagto bulshadu way hagaagi, haddii cadaaladdu xumaatana dhammaan bulshadu way xumaane. Marka waxaa soo jeedin lahaa intaas. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Cusmaan Cadceed, sharci yaqaan, sidoo kalena bara ka ah jaamacadda Simad Xog. Wareysi ayuu u warramayey wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese kow bes. Allahu akbar, war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaayey? Aaba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet, baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.